wixii ka dambeeyay markii lagu dhawaaqay heshiiska dib u soo celinta xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka oo madaxweyne Trump ka dhawaajiyay Khamiista oo ay ku beegnay 13kii Agoost Iran ayaa heshiiskaasi si kulul uga falcelisay iyadoo hanjabaado culusna ka soo saartay falcelinta Iran heshiiskaasi ka bixisa ayaa mar kale soo noqotay iyadoo taliye ku xigeenka guud ee ciidamada ilaalada qaranka Iran General Ali Fadawi uu sheegay in Israa'iil loo furay albaabadii gobolka ee ka xirnaa iyadoo loo marayo wadamada qaarkood waxaanu taliye ku xigeenku ka digay wadamada gobolka ku yaala heshiisada la galiyay Israa'iil inay cawaaqib xumo la kulmayaan walow aanu magacaabin wadamadaasi uu digniinta u dirayo waxay yihiin Fadawi ayaa sheegay in tallaabo kasta oo la isku dayay in xiriirka lagula samaysto Israa'iil si awoodda saxnuuniyadda gobolka lagu sii xoojiyo ay guul iyo sharaf dhac ku keeni doonto wadamada iskaashiga la leh Israa'iil waxaanu taliyo ku nuuxnuuxsaday wadamadaasi in aanay ka badbaadi doonin cawaaqib xumada ka dhalata arrintaasi arrintaasina ay horseedi doonin qadiyadda Falastiin hadalkan ka soo yeedhay taliye ku xigeenka ciidamada kacaanka Iran ayaa noqonaya falcelintii ugu dambeysay uguna xoogganayd oo looga falceliyay heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil dhexmaray taliyaha guud ee ciidamada Iran sareeyo guud maxamed agheri ayaa 16kii ogos uu sheegay in Iran qaabka ay ula dhaqmaysay Imaaraadka uu isbedelayo haddii ay dhacdo tallaabo wax u dhimaysa amniga qaranka oo ku dhaqaaqo dal khaliijka ku yaala dadka falanqeeya siyaasadda Iran oo warbaahinta dalka Iran ka hadlay waxay sheegeen walaaca amni ee ugu weyn ee ay Iran ka qabtay heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil inay tahay Israa'iil oo qayb ka noqotay rugta ganacsiga Dubai inay fursad u siinayso inay arrimaha Iran ee ay dabagalka ku haysay inay sii laba jibaarto wargeyska New Times oo wax ka qoray heshiiska dhexmaray Israa'iil iyo Imaaraadka ayay ku soo celinayaan xiriirkooda inuu sidiisii hore ku soo noqdo ay muddo qaadanayso wargeyska New Times oo wax ka qoray heshiiska dhexmaray Israa'iil iyo Imaaraadka ayay ku soo celinayaan xiriirkooda ayaa sheegay inay muddo qaadanayso wargeyska oo soo xiganaya sanam wakiil oo ah cilmi baare ka tirsan Chatham House oo ku yaala magaalada London wuxuu sheegay Imaaraadku ma taageeri doonaa weerarada Israa'iil ku qaado xarumaha Iran ee Suuriya ku yaala ama tallaabooyinka lagu weeqayo awoodda Hezbollah arrimahaasi oo dhan ayaa hadda u muuqda kuwo mugdi ku jira balse waxa arrintaasi jawaab ka bixiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuuna sheegay inuusan jirin isbeddel ku yimid mowqifka Israa'iil ee hubka casriga ah inay ka iibiso waddan ku yaala bariga dhexe taasoo damaanad qaadaysa awoodda ciidamada Israa'iil Israa'iil iyo Imaaraadka oo bilaabay xiriir dhinaca telefoonada shirkadda ganacsiga Imaaraadka ee Israa'iil oo bilaabay iskaashi wixii hadda ka dambeeyay labada dal waxa uu bilowday xiriir dhinaca telefoonada tooska ah tutaga Imaaraadka wuxuu marar badan diiday heshiiskan oo Israa'iil la galay in lagu bartilmaameedsanayo Iran ama khatar xagga amniga ah wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Qarqaash wuxuu bartiisa Twitter-ka ku qoray heshiiska sutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil dhexmaray inuu yahay heshiis geesinimo leh balse wasaaradda arrimaha dibadda Iran ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani uu Imaaraadka uga digay in Israa'iil u ogolaatay inay gobolka saldhig ciidan ka samaysato isagoo oo sheegay in ay wax waliba xal leeyihiin wakaaladda wararka ee Imaaraad oo soo xigatay agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka waxay sheegtay in Israa'iil iyo Imaaraadka inay kala saxeexdeen heshiiska shoo dhinaca amniga gudaha heshiiska nabadeed ee labada dal yeesheen waxa lagu sheegay in looga gol leeyahay in la dhiso xiriirka dhaqaale midka cilmi tiknoolajiyada iyo caafimaadka waxbarashada iyo wixii la mid ah maxamed muuse cabdillaahi gobanim tv hargeysa daawadahaadii aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran telefiishanka cusub ee gobanim tv waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka telecom sigis frekwensiga 4-3 saymbar reydka 15,000 sidoo kale daawadee waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida facebook twitter iyo youtube channel daawadeha markasta gobanim tv ku xidhna kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira aad ayaad u mahadsan tahay markasta iyo xilli kasta ku xidhna gobanim tv